السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمانك سوقيب قلياشا عفلتن يأنتان داون دون تبا مقعيق وبشير تاجر وحاكم إذا هاي هوا دينا دا وهاي سومالي تي في وحانا دا كيكم هاد علينينا وقتي قلنا دلو صهورتين ساد وقيب النغوطان برنامج كان دودو داقا وكيو قهرين نوع لسا كدعا كولومبس يقود هامبا كولومبس أو سومالي دا مدحبيد ويسكوار كان فقردو دا يسكوه دار سدان برنامج كان انتقو السعودو كقال كلاكستا وحا اقول لي هاي لما الدقيقو هدي وكيرين كرنا وانا قم هاد علينينا وعن جعلانها مركن ان ان دادكن من عيوه دي ديشاو عقو حافر دي حسين جابري وان مشرح وتاقن ندك من الكراستا وقويقا اما قلبيت كان مقالا دا كولومبس وحا كوحي كان فرحان جيتي او هروا ها ترتمي وحا كوحي تقوثر موسى او سيدو كان ايونا هاي ترتمك علي عبد الرساب ديني أي هل كان قدام بيان فردي أنا سوون وحواها ترتمي وحنا نقول لنا سؤاله سؤال كستا أو ويدينه سيدان هراء حصيبة كقيب قال كستا وحا أولي هاي لبط دقيقة هدي وكيران كرنا وينو سود وينينا وحنا نكدقينا كنا عفيفانينا إني دعضو ميال كدع شخصية ديد انت أو سعودة برنامج كان انت إن هل كان فردي ده يا إنا قم بغان انت وغنرين عبد الرساق ديني muhiimad intee leeg ay doorashadan u leedahay umada Soomaaliyeed bismillaah wa ma santahay mar labaad walaalka bashir iyo dhamaan dadka daawanaya dadka goobta fadhiya dadka naga daawanaya online ba en doorashadan 2024 muhiimad gooni ah ayay leedahay waliba muhiimad culays badan anaga hadan Soomaalinaha mid khaas ah nagu leedahay mid koobaad waxa doorashadan ku tartamaya waa labada xisbi وحزبك الجمهوري وحزبك الديمقراطية حزبك الديمقراطية أو أه حزبك وجوهر حزبك سياسة ذات وجوهر عالم ككتس هذا أو أه حزبك أما حزبك وش شعبي هذا بدن هذين نقطة حزبية هذا قبل كذا سنة ذلك المريكان كم مركا إن لبذا حزبي يسكو هيا وحا كلمة تلية لبش شخصي أو أه ذو كل الدول مركين نقطة سياسة ده مركين نقطة دقنك مركين نقطة وحقبتك إن أنا قاعد عند مرات النهاية وحنقول متلية إن ملحيون كحجين كهاتن كمالا هيرس حقا ريبوبليكان كانوا حكومة متلية دونالد ترامب مركب مهمة ده إلا هاي وحوي إن حزب جا جمهوري جا نرى يا ريبوبليكان كا كاد وتقانيد به إن شخص جا كسر عدا وكم متلية إنه ثريت كوي هاي الديمقراطية جا دلكن inu ahaanin hore loo soo tijaabiyay inuu ahaanin hore uu fashilmay siyaasadda ama madaxtinimada dalkan haatan mar labaad uu soo istaagay en waxa mudan madaxweynay hi hore ee Trump markuu dalka qabsaday oo kala wareegay president Obama dalka inuu marayay almost surplus en haday noqoto dhaqaalaha en haday noqoto inflationka yaani dhan waliba noqoto laakiin markuu Trump qabsaday وحاولين بوايس بدلاً ولو ودعي كوفيد ودعي برد السام تاو نمركو كتغي اندق عليها وزن الدافسين المركب مهمت قارة ولا لاي هدي ان سومالينا هنا وحان دونيا ان ان عضينا ان ان عضينا حسبك دموراتيك وانا صابين دونا ان شاء الله صابتا نقو عضين دونا حسبك دموراتيك دو الله الله ما سنتا بشير أدبال كاقم هل علينينا عبد الرساق الديني ان سؤال تعلم بذهاته وحاسينا يا ان فرحان يا حسين جابري هادبا كي قادنايا او كسودا حزبغا ريبابليكانكا ان سؤال تعلميده ما هي سومااليدو اوغو دغانتahay دورشدا هاتن سوود وقتي waxaa lagu jira aad interestro hadaan ahay american muddo ku dhaw 10 sano xirsi bararka wadanka ka dhacay heerku gaari muusan gaarin waxaa ugu soo keysay markii eraan ay abduubeen wadaniyal americana oo ay ugu dambeyntii revolutionary army ga eraan ay lo ay kala wareegan wadanka Iran oo laga soo saaray regimki Korey waxyaalaha hadda sababay xirsi bararka maanta lagu jiro waxaa number 1 ka ah in madaxweynaha dimuqraadiga ka badaw u sharaxan Mrs Harris and markii uu madaxweyn aan hadda uu ka sababayn doona insha Allah bar hadda hadii aad Soomaali tahay waa inaad marka shakhsi qofka bilaabinka uu ka fiirsha horta dantis maxaa aniga muhiimiya maxaa horumariya maxaa aniga businesskayga anfacaya maxaa familkayga anfacaya haddii intaas aad ka weydid tee fadhi badan ma leh
أن هاتن وحن إيجينا كلا دوانا شيها اللبادة حزبية الديمقراطية والجمهورية محاي كو كلا دوانيهين ولغو كلا دوران كرا كوثر أيان شعلان لها ودون الديمقراطية إن يسو آشان بلودو جوابت هيدا لبادة حزبي خاصة حزبي الديمقراطية هدي أنكو بلابو وحزبي وليه هاي شعبي شعب كليه هاي وحزبي متلا أرمها قود إددكا لغت تريد بذنية هاي وحزبي أوران هرمرنتا بوشدا يدقى لها وحزبي كينا هرمركا هدي تهي دنك عاثماتكا هدي أي تهي دنك وحبرشدا وحزبي أه سيدو كلانا وإماج وحواي حزبي أوغل أما تاقيرا سوغل تانكا دادكا كإيمانيا ودامضا ما تقانا بفرتيك سيدة أفريكو كلا إيشيو كلا يعني ميغريشن رفوم بو أوغليها إن شرعيه وحلقة بدلا هدبا حالة دمركا ودنكا ومرايا سوغل قيمينا أيو وين الحزب يكله وياها حزب عنصري أه عن شعلان رنتي إن دتك مذوق أه رنتي حزب إن متقع ناي عن شعلان دتك إما جرنتي أه دمر كان عن شعلان سيدو كلامه أه حزب أوران دتك أو لعكته هايسته شعلان دتك دينرت أه مركز شعلان وقرب سيو إن متقع ناي دتك أو already هر مركز جاري مركز رنتي إن لبذا حزبه كل دوين وحواي وحزب عنصري أه شعلين ملوك شعلين ملوكا ملوكا حزب الديمقراطية دقان وحزب الشعبية دقان سنتي حسين سؤال شو سؤال شو محيكو كلا دوي هي الحزبية دا الديمقراطية جمهورية وضدكو ايكو كلا دوران كران ومحي فرقي قود حيين لبدا حزبي السلام سنتي هورت مركا وريسا سؤال شو اود ديسا بحيطة سامين تا دورشتان لها هاي افري دورش هورت سامين لها هاي اس ايميجريت كوميونيتي اهان حسين ادغو راليا سؤال شاس وحان قبا هدي ادم وحبا كبدلين ان قرحان او غرب كاغا او كا جوابي ان هاتنا وقتيغا اتيسو waxay ku kor bedeliin hadii ay adiga as an immigrant community saameen doorasho loo aan ka hadlayno waa gooni laakiin hadii personality ay noqoto platform ma noqonayo principle sanu ko duuhay principle aan hadaan ka hadlayno mis character iyo waxa soo noqoto anaga as an immigrant community doorashada xisbiga aan galayno waxay saameyn ku leedahay nolosheena we are adjusting to a new community meel kasto aan leenahay waa ma aragtay dunteena ku jirta ayaa acceptable hadaan ka soo qaato aniga platform ku arka ku urdaa waa local politics this of six soomaa platform kee waxa ku jira housing problem waxa ku jira youth violence waxa ku jira health problem wax oo kasto aan leeyahay as immigrant community relevant ku ayaa ku ah marka years ago حزب السياسة اللوكال كا واحد نون بارتيسن اهل until recently أنا هذا أورد السيتي كونسل هذا أورد السيتي برسنت نون بارتيسن اهل أنا يوم مانتا أصير إيميجرنت ده نهيل أنا أورد ده it has nothing to do in a pro democratic نقطة in a democratic نقطة هدي أنا مانتا كهذا district six دبارة تلقاري سو جو أنك لو قال district six إلمني يسكون في هذا يعني funding اللي سينها كل شيء أنا فضي أي دم وجوده مركان وحاسين يا سؤاشن حكته فرحان شيت فرحان isbedelow weyn ayaa ka dhacay dunida dagaalka qasa uu ugu weeyay dagaalkaasi arimo badan oo la xiriira waxa uu bedelay mowqifka umad fara badan ama dad fara badan oo qaar kood goostay inay san codeyn qaarna goostay inay sabab u codeyn labada xisbi midna labada xisbi kamida hadaba arimahaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan karaan doorashada iyo inay dadku soo baxaan saameyn weyn bay ku leeyeen waayo community badan oo muslima waa waxay go'aan ku gaareen badan kula taliyeen in loo codeeyo in la codin la fariisto si idalaana in waxa ay ka fiirsadaan uqubada ka dhacaysa qaasa waxa masuul ka ah markii hore wadan ahaan iyo hoggaanka adduunka waxa imaam u ahaa america america la xogaa si aan adkayn bay loo waajibtay markii kuwa caqabada dadka leenahay inay istaagaan la xisaabtamaan accountability jirto bay ahayd لكن سيتشي الحسن او ددبن باي هاوشاس اي وجهين ميد كلو جيرتو waxaa weey waan wadankan waxa qasaariisu dhaqaalaha dhaqaal xun weyn ba soo food saartay dhaqaalaha aan nagaalkaas kaliya waxaa lagu bixiyay 8.7 billion dollars hadii maanta uu joogo la madaxweyne Trump ma dhicilayn dagaalkaasna mar furin lahayn marka sidaas daraadeed dadku waa inay fiiriyaan qofka danta u haya horumarkooda ka talinaya geesiga hawshiisa banaanka dhigtay ma aha nin qofka banaaya oo baagyarka go'aanka gaari
وأنا أسمعت أن سؤالها لمدة إسبدلنا أن دعي محي سامين وكوية لأن كان دور شوينك لكن ديمقراطية يا عبد الرزاق الديني أن هلمان هذا الكوميتشرو مركلا أن حسوسين يا راليه إنكو عرقلة ذي دادوينه سؤالها عقبان يوحيابها يدريميان إنه يوديان مضاحدا يكوى كلبا مرولبا برنامجك أي قيب كتهي وأنا أديار وقت قوضة عبد الرزاق واتعون كرتا بشير وما تنتهي وحن دوني يا انت هن سؤال شا ودا دعين انا جان سير السيسو انا كوير اللابت سؤال شي هدا هاي وان كحو نهاي لبدا عدو دقيقو اديق ايا اسكالي سؤال شا سيان اللا دوني يا فكرة دا ادكا قبتان كحزبيهان ادي دقيقة دا هاقا اد كل من ايسو سؤال لغا قبي تاس اديق ايا كوتال لكن سؤال شا جواب تيدا ايا لدن كرابا حقاك وحن روان دلقور اللابتو ودقيقة هي نوفا ايديستو فرق يود حي اللي بده حزب الجمهوري وحزب الديمقراطية وحنا مثلا هاي فرق يود حي اللي بده حزب إنه هاي مالين يهوين حزب الديمقراطية أو سيدان شرعي حزب وشعبية بدن دلكن وحزب أساسي social programs كدلكن كجرو كوه اللي جوتش عليه هاي هدي نقطة social security هدي نقطة Medicaid هدي نقطة Medicare هدي نقطة Obamacare تمر كانوا لابنا during the Great Depression, Madaxweynihi Roosevelt, 1935, ayaa aasaasay waxa la yiraahdo the New Deal. The New Deal wuxuu soo baxay xilli dalkan uu ku jiray depression dhaqaale xumo, dadku maxaa la yiraahdaa ay bisaarad daacsanayeen. Kaas wuxuu sababay infrastructure kamaanta buundooyinka iyo bridge-yada iyo laamiyada iyo highway-yada arkaysan xilligaas la dhisay. Social security kan maanta qof waliba Mareykanka oo daadi markuu gaaro qaata xilliga salaasmay ka soo gudub President Lyndon B Johnson 1965 waxa uu sameeyay ama aasaasay also Medicaid wad garanaysaa Medicaid laantood maanta dad badan oo dadka tabaaleysan ha noqdo hooyooyinka ha noqdo carruurta ha noqdo dadka waayeelka ha noqdo kaas ayaa u sabab ahaa inay shacabka Mareykanka helaan caafimaad ka soo gudub the Affordable Care Act ama markay noqoto Obamacare More than 50 million are you insured grey or caafimaad ku helay waqtigaagu waa gabagabo wama santay su'aashii hadan dib u soo wara laabto anigu waxaan aaminsanahay su'aashii labaad in labada xisbi markay noqoto xisbiga dimuqraatiga uu dhaw yahay inuu caalamka siyaasadda ka jirta la jaan qaadi karo xisbigaas ma believe garaysna in noolba ninka ku xoog badan yahay ama ka tutukran yahay kab afka ka galiyo arinta gaza ama hadaan u soo noqono palestine xisbiga dimuqraatiga waxa uu aaminsan yahay waxa la yiraahdo two state solution in wadmaasta palestine iyo israel laba isteeyaga abdulrasaaq inta ayuu ku eegayay wadmaasta abiga ayaa waqtigaaga su'aashi hore siiyay markan waxaanu jaleecayna ama eegayna dinaca suuglootiga ama dadka muhaajiriinta ee u soo haajiray dalkan mareykanka dhowrkii sano ee ugu dambeeyay dad aad u fara badan oo malaayiin lagu tusheegay ayaa soo talaabay xuduudda Mareykanka dhalinyaro badan oo aan tir lahayn oo Soomaali ayaa ku jira walaac fara badan ayay dadkaasi qabaan kaasoo la xiriira helista sharci madama ay ka soo hayaameen dhul aad u dheer arimahaas ayaa taagan haato waxaan siinayaa farxaan jeeti farxaan walaac arintaasi ay ka qabaan dadkaasi qaas ahaan ururka republicanka taa ay ka sii qabaan maxaad ka leedahay waxaan kale horta bilaash baa laga didaaya mid koowaad aan tii aan ku noqdo hadalkii walaalkay uu yiri oo kale wuxuu highlight gareey dhibcooyin ay dimuqraadiga soo aasaaseen taariikhiyan dimuqraadigu waxay ahaayeen slave owners markoodii horeba originkooda aasaaskoodii mid labaad waxa madawga ama dayarta markii hore uu yeelin jiray waxay republican hadii aan soo laabtay soo gulootiga state kasta xulay sharci gaar ah wadanku sharci si gobol kastaba sharci gaar u leeyahay marka noqoto si gaar ah state kasta oo dhaqma marka sidaas daraadeed haddana dadkanaga Soomaalida oo kale si wanaag waxaad aragtay markaad la sheekaysid dadka judge-ka oo kale ama dadka sharciga legislature-ka soo qoro kale waxaa lagu wada baraarugsiyay qofka Soomaali aduu yahayba inuu qofkan wax tar yahay wax wadanka wax soo gelinayo wax soo saaray qofka ugu fog waa dad marka research badan la sameeyay waa ay sameeyeen Department of Homeland waxaa loo ogaaday qofka ugu badan Soomaaliga in at least 13 months ama sanad iyo bil oo qofkaasu sharci la noqon karo unless qofku asiga markii uu sheekada u sheegayo uu ku soo galay oo wax qaldin
أما دبي وكسب حنين لكن عادين بقى قفك دو الصومالية لما ما قفك دو كي بتصار أمريكا وكله يعني وحن مشان شيء جنانه وين عن facts كشيء كرنه وأدت كنا جا ندقي سنة يا من الدعوانية information كهل دوانا عن أقوله لنا information كصح ده ما أنت دي عند مراد وكف الربابة وكف عنه ده أقول مش تقفك الصومالية كليه و facts كليه عن كهل كرنه وطبعا ما سنت هاي فرحان شيءتي سيدا نوغو بيقا مينيسا وقتiga كوثر وردينا عدو بقراتيga ايان سؤال شاسي من المدسينينا ولا عايدات كاسي قبان كليا كوميا كربابلكانكا اي سجود اي اقبان حزب قد المقراتيga شرعيان نوعي اي وقدك سن داد كاس ايو سيدا اي وقابل الهايين هرونتي حزب قد المقراتيga هدان كوهر مرو طبعا وضن كان مرايكان كا عاو هل كان انا وضا جوغنا وحن كوضا جوغنا واسيفتiga een meel kasta in lagu joogo safety waa number 1 xisbiga dimuqraadiga wuxuu ogol yahay qof kasta aan dambi soo galin oo aan dhibaateysnayn wadankan inuu si sharaf leh ku qaabilo kuna soo dhaweeyo haduu yahay asylum seeker qof dhibaateysan ee wadankiisa lagu soo cunsureeyay hadii uu yahay iyo hadii uu yahay qof ka soo aray wadankiisa iyadoo ay la xiriiraan arimo dagaal haba ahaatee wax shuruud lagu ma xiraayo laakiin qofka haduu yahay qof dambi soo galay oo dad soo dhibaateeyay oo ma taqaanaa la kamid argixisooyinka oo kala ka tirsan dabcan xisbiga dimuqraadiga ma taageeray wuxuu taageeraya qofka shakhsiyadiisuna wanaagsan tahay wadankana wax ku soo kordhinaya albaabadu waa u furan yihiin wal madaxweynihii hore Donald Trump saaray socotaan uu dhahay waxaan dhisayaa darbi dadku ay iska soo tilaabi kareenin qofku wuxuu rabaa ahaado madaxweynihii waxa waaye runtii shanta wadan ee muslimiinta ah saaray banka ayada ay tahay cunsurimo wax la xiriira taas waxay ku tusinaysaa inaan dadaalno hadda xisbiga dimuqraadiga hadaan nahay si ay maaragtay aanu u helno in dad badan oo dhibaateysan ay waxtar leh wadankan ay u soo galaan waxaan rawaa xeer inaan ku laabto runtii dad immigrantii ah ee qofka shakhsiyadiisu waa muhiim inaan aan taaban caawa laakiin runtii waxaan jeclaan lahaa afar qof oo dimuqraadiga halkan ku doodayso oo dad wax Soomaaliya oo Republican ah inaan nahaysan laakiin haddana aragtida kala duwanaanshaha ay soo dhaweynaya waxaan ku laabanayaa wax yar aniga waqti ka faa'iideysanaya hadalkii Jaabir uu dhahay waxaan u tagaalamayaa arrimaha housing ee wadankayga ee dadkayga runtii xisbiga dimuqraadiga wuxuu aaminsan yahayba Republicanku wuxuu aaminsan yahayba inaan dadka housing la siin affordable housing and affordable health care all those things ayagoo ka soo horjeedaan waxay taageerayaan waxyaalaha la xiriira dadka lacag haysta oo ganacsiyada waaweyn leh in ayaga wax lagu sii daro waxay raan dadkaas inay taxi ka dhimaan dadka adinka oo kala ah waa su'aal meesheeda taala oh okay hadii aan ku laabto arrimaha qasa xisbiga dimuqraadiga wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo arrimaha la xiriira nabadayn labada wadanba waayo hadda labada wadan loo dejiyo ayaga la taageerin arrimaha sharciyana aan labada wadan laga soo dejin dabcan heshiis ma imaanayo xisbiga dimuqraadiga wuxuu hormarinayaa foreign policy-ga taageeraysa wadan kasta asagoo meesha ka jooga inuu siiyo dhaqaale iyo dakhli militarygana laguma bilaabayo waxa la siinayaa xilligaagu waa ahaaday su'aashaas tahay mid lamid ah waxa siinayaa Jaabiri marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha xisbiga Republicanka waxaa lagu xantaa ama waa ay fagaaraha ka sheegaan in ay sin jirin tax card wax la yiraahdo oo inta badan ay u helinayaan dadka wax haysta ay wax ugu daraan markay dhaqaalaha timaado kee ayuu ku jiraa ama ay ku jirtaa danta shucuubeynaha Mareykanka su'aashu waa very general ama specific maaha horta meel aan soo sheegno waa state ka aan joogno waa state Republican assembly is waxaa loo fadhiyaa 24 and 70 every policy housing economy and qoto waxaa soo gaar republican hadii if it is that bad ana ma joogo lahayn we have to know that policy policy aan ku joogno housing ka health waxaa qaan waxaa sameeyay republican that's what mental republican ka ilaa yahay more intense ay yihiin xagga maartay private industry inay dhiirigeliyaan taas waa meel maartay muhiim ay ku kala duwan yihiin meeshan aan leenahay dadka halasiyo aid macnaheedu in welfare system halasiyo had more entrepreneurship la yaba inay yani private small business ka ay dhaha wax halasiyo waayo dadna waxay leeyihiin the only thing you can get in lagu siiyo ma arti welfare system ka loo kordhiyo housing loo kordhiyo housing ka hadii la dhaho public housing
وفيل بوليسي أمريكا إلى 1960 جرتي هاوسين كمان تو حين هاي برايفت إندستري يدولد إن بارتنرشيب بوبليك برايفت بارتنرشيب الله سيني ديفلوبرز كلا سي إنسنتيف تايس كلا سي رانس هاوس اللي بيحكي كلا سيربوس هاوس اللي سكرا لكن هدول اسم بوبليك هاوسين وعند وانا سال وايد ألف بالاس كي على لو عند سستينابيلتيز على سنين كده وحكي سو بحمل وإن بد كلا سي إمباورمنت هاوسين كوا إنه كل ما را برايفت بوبليك دلت نقطة ودد كلا سي يعني لين باور قريه قول يقفك إنه قديك هذا مين وعارضان نحن public house على السيد بنتي لقنا forever قفك وحنا مسوي شكله أبى أقول ما حسنت هاي جابري عبد الرزاق ديني ما حد كده وانتهين أركترا أي قبان حزب جاري public house كواي مثل يعني فرحان يحسين مرة أنت ما دو أرمي هذا قارها الدور أحسن جودها شعوبته مرايكنك أكتر أما حسنت هاي سؤال شو أنت نفس اللون أنا وقتي بخامني وحرب أنا كفايدستو إن كير دقيقة إن عندي بقول الله تسو أشي إمغريشن كهيد ولا شيء كوثري ولا كي فرحانة كلا قيس دهن إن أنت إمغريشن كمركز نقطة أنا وحنا عم سنة هاي إن مر ولي وإن السنة هي دكان لقى السنة هي إمغريشن بفوم وحضرت هاي عن حزب كرب بكانك تعرف واحد دليل قوة إن كسر باللعبته حلو رنقو ننعلم إن 20 years عندي باللعب إنه المحاجر بيل أي سوبر بوز غريان the late senator John McCain Marco Rubio Chuck Schumer أو لما ده حسب بها أو باي بارس أنا ها وحلا ورني بيل كاس the gang of eight the gang of eight وحو قلنا يي إن تذكى شرع جا لعام تذكى كجوا سو قلوا تجا أي عن دل كان دم بكجلين إن لسيو a pathway to citizenship يعني سيد دل كان taxpayer وانا قل هاين شرع وقادنا هين آخر ولو طبعا صار يكبرن بقادنا يسوع وحنور استاجي حزبك رب المكان كور استاجي أو كور استاجي سنة كا إيه هاوس كبا ولو بيل كادت كا هجامين يي سان مدين شجعي وبيو يي مكين با يشوف مربع هين باي بارسون يعني بيل لرد حزبها أي ودوتين مركي نقطه أنا شاء الله بنحلي بريزيدنت أوباما وهجري حلي الدريم أكت الدريم أكت هسوب بروز غري بريزيدنت أوباما أو وطلع جلي arrota dalkan ku soo waa gabagabo ku soo gala ay wadaadooda ka yartaa 16 sano in la siiyo sharci oo pathway to citizenship kaana waxa horimid ee xisbiga republicanka waa tahay su'aashan waa su'aal muhiim ah gudahan bulshooyinka maraykanka gaar ahaan Soomaalida dalyaradeen waxa baabiyay oo la degay daroogada iyo gun violence iga madhibaatooyinka hubka December ya labalabi halba loogu duuga every month or maybe labadi bilba mar isbiyada aad ka kala tirsan tihiin maxaad ka gali kartaan si loo joojiyo dhibaatooyinka arrimaha daroogada iyo hubku leeyihiin farxad jeete ayaan ku bilaabaya su'aashaas أنت أنا سؤالك كشوار بحر بعينا وقاعد 30 seconds لقي بسلا صاحبك وقربك بيت تفريه. إن أنت immigration كارا لا historical facts إلى شهر أو لوسو إلى لي. In the history وقت لا يقبل ولا. In the history of America قط وبدنا ضد بورغري هاي last year's history هو أباما ضد بورغري. قف كي وبدنا Amnesty بحيو جورج بوش سينر وها 6 مليون ضد immigrants هل ما نسي أنا كم ده 1988 ضد كل نسي Amnesty. marka la isto ka faxta jira immigration ka policy in do ita US foreign policy 50 years ahead of us like the two worst history George Bush senior 6 million immigrants to see Obama who had to be the highest president and you can google and find out in kasta wali aan ka waqtiga wadaageen hadii aan noqdo su'aashii kala aan shurta ahayd Larry Sanders wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Bill Clinton wuxuu ahaa advisor ka Obama markii ay madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweyne ku xigeenkiisu ay la yimaadeen solution ka America and rescue America wuxuu kula taliyay in aysan pass kareynin sharcigaas wuxuu yiraahdaa diyaad pass kareysan si weyn boo la taliyay waga dib waxa dhici doona uu yiri xirsa barar dhici aan dhicinin qarniyo waa laga soo kaban way sameeyaan maanta waa dhex taagan waxaana sababay Harris hadii aan u noqono dhinac kale oo ciyaalka iyo hawlahooda waa hawl mucjiso ah hawsha meesha joogtina way ku saameynaysaa dhaqankaadu taasuna waxay u baahan tahay educational badan
oo dhinaca professionka oo aan hadda waan ku baraarugayno dad badan oo ay noqdeen inay bartaan issue with pills biliyaasha aan la isticmaalayo waxaan ur lahayn oo aan dhadhan lahayn oo aadan ka urin karin cunugii haddii hadda daroogada xashiishka oo kale aliis cunugga duubka agmaro kale waa dareemi kartaa laakiin kaniirigii ur ma leh wax sida khamrada oo kale maahan sida xashiishka kale maahan waana wax u baahan in aan anaku intaanan u gudbay sharciyada gudidka inaan anaku isku baraarujino dadkii barno dad waa jiraan dad ku takhasusay oo aqoonteedii leh oo community ku dhex jira dadkaas in la empower gareeyo sida ahaanteedana anaku dadka arba blanka la nahay inaan aan ka dhaadhicino in policyada qaarkood ay noo bixiyaan ay noo sameeyaan waana sida ugu sahlo hadda solution loo heli karo laakiin hadda haddaan ku dhaho republicanka waxaas ma horseedin waa premature way statement farxaan anigoo daba socda su-aashaas xisbiga jamhuuriga oo aada wakiil ka tihiin ayay daba socota cabdulsaaq waxba hay soo fiirin adinkana mid kale ayaa laba ayaa laydin siin doonaa xisbiga jamhuuriga waa xisbi u ololeeya inaanba la joojin ka ganacsiga iyo in hubka uu galo gacanta shacabka arrintaasi miyaysan dhibaato ku ahayn gudahaan bulsho weynta maraykanka ku nool maxaa lagu xilan karaa haddiiba meeshu ay joogto dimuqradi iyo republican republicankuna ay always nominate gareeyaan in hubka uu sii socdo ta eedaasa idiin taala hubku waxaan aaminsan haddaanahay jamhuuri inuu yahay human rights qofka xaqiisu waana shuruudaha bill of rights qaybta labaad waa bear arms waana wax qofka ameerikaanka hadduu leeyahay uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco taasna sharciyada hadda jooga sharciyo waxaa weeye lagu talagalay ameerikaanka in looga aruriyo anaguna maaha mid aan aqbali karno haddaan ahay ameerikaan xuseen maxaad raacinaysaa bill of rights waa sida constitutional issue wax maaragtay la bedeli karo maaha haddii ay dadka majority maraykanka waxaa sameysan dastuurka okyals arin u baahan overhaul lagu sameeyo oo dib loo sameeyo wax simply oo policy maaha waa constitutional issue waad mahadsantaa kawthar oo xisbiga dimuqraadiga su-aashaas ayaa idin hor taala dhibaatooyinka gun violence-ga iyo daroogada maxaa idin kaga qorshaysa waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu laabto 10 seconds ugu horeeya arrimihii dhaqaalaha su-aashii hore waxaan rabaa wax yar inaan ku daro hadda baaladka waxaa noo saaran issue 1 iyo sidoo kale waxaa noo saaran baaladka issue 47 iyo issue 39 issuaskaasoo dhan oo lagu dalbanaayo maadaama xisbigan republicanka uu stateka u badan yahay oo baawarkii badnaa haystaan waxay hortaagan yihiin social surface funding lagu bixin lahaa ma ogola waxay ku mashquulsan yihiin sida facebook iyo ay u maalgelin lahaayeen marka issueskaas fadlan waxaan codsanaynaa inaa u codeysaan si lacagahaas loo helo kadibna aan u helno mataqaanaa social surface dhammaystiran hadday tahay transportation hadday tahay iskuolkii renovation lagu sameynayo ardayda iskuulo badan loo dhisayo waxbarashadooda kor loo qaadayo haddii aan usoo laabto su-aasha oo gun controlka waa sax waa constitutional laakiin wadankan waxyaalaha oo muhiimka waxa waaye state kasta uu ka duwan yahay soo sharciga waxbaa laga bedeli karaa waa haddii laisku afgarto dadka citizenskana ay rabaan inay intay codeeyaan sharcigaas qaababka uu u shaqeynaya ama policygiisa ay wax ka bedelaan marka gun controlka republicanku waxay qabaan qofka intuu maanta intuu baxo inuu maaragtay qorab iska soo qaadan karo asagoo mental illness qaba asagoo mataqaana overdose haduu raba ah oo xanuunsan oo drugs soo isticmaalay waxyaalahaasoo kale anagu waa ka hortagnaa xisbiga dimuqraadi wuxuu taageerayaa qofka in maaragtay horta mentally check lagu sameeyo oo sharciyaas lagu soo daro la adkeeyo wuxuu kula taageerayaa qofka in la fiiriyo background checkup lagu sameeyo ama fara laga qaado oo la ogaado dembiyaadka hore usoo galay marka xisb bubkaanku waxaas dhan kasoo horjeedaan waxay rabaan maanta marka adeerkanku waxay naqday inaa briqaliga soo gadan kadi arrimahaasna waxa waa waxyaalaha filensiga ah waddankeena aan usoo tagtay sidaa darteed waxaan rabnaa in maaragtay loo codeeyo xisbiga dimuqraadiga waa tahay kawsar waqtigaaga waa ahaaday su-aashan waxaa markan leh cabdirasaaq diini waxayna quseysaa oo ku saabsan tahay arrimaha dhulkii aanu ka nimid ee soomaaliya marka ay timaado siyaasadda uu maraykanku ku wajahayo arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee soomaaliya kee ayay danta ugu jirtaa una wanaagsan soomaaliya su-aashaas cabdirasaaq diini ayaan ku bilaabaya bismillah waa mahadsantaha walaalka su-aashaas intaan u gudbin haddaan isku dayo inaan sakanno yar ka qaato arrintii dhaqaalaha laga shanqariyey yani waxaa jirta saan aaminsanyahay aniga misconception dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin
أو حزبية ريبوبليكان كيا دقالها وفي عن. I want to make sure that إن هذا وقتهن إن أهرن كاسي وحبك الجرين. يعني facts كأن كهذا يعني ولا يري معها. And from 1989 إلى يهدا it's about what 34 years 35 years. لحم الحولة يا دلكن سومري صدح ريبوبليكانه يصدح ديمقراطية. لحدا ملحوينا ملحوينا كست ريبوبليكانا أو حل جا دلك سومري مركو دلك لو ريجي وحلو ريجي دلك unemployment كيسو لوا inflation كيسو لوا محل يرى هذا نقاله almost سرك عي مركو كتجيين وكتجي almost depression بكتجي نقاله يوصل دعي unemployment كيسو محل يلا كرك عي and let's go to numbers from 1989 إلى حد مركل الفيري لحدا ملحوينا دلك سومري شغال الله أبوري and وحاجة ملها كنتن 50 million jobs هذا إذا كبرنا ملها 52 million jobs أيها حلا الله أبوري 52 million jobs guys believe it or not كنتن كم ده وحلا أبوري حلا قاعد مرات يا ملحونا عهين يعني it's facts مركا دفك أمسن إنا يحس بقد مرات يا لوقف يعني هيدا قاله لوقف يعني هو قبل قبل بدأ صار بعدين شو بدأ كله and arinkan gun violence ga inaan background check la sameyn in qofka uu inta uu tago meelaha lagu iibiyo hubka lagu iibiyo uu soo gato asagoo bila license asagoo bila training asagoo bila background inta uu la soo raago wad la santay en aadan idinka ma hada celinayna dhamaantiin en dabcan waqtiga oo nahay awgi waxaan jeclaan lahayn markan إن أنا ورجنو لنا عدد وينها يسألها أي قبل. أنت عن السؤال اللي قلنا رن رياضة إيش وشاجي مشرح ريبرو بقصة ما كرنا. هدي facts اللي قشة كاني. وقت واحد زت دقيقة. دقيقة با. دقيقة با لا زت دقيقة با لا زت. هدي أقولاشيو وبتو عن تايك بحيسة. دقيقة با لا زت. وأنا أقول لك أن المركز الذي يجب أن يكون هناك 50 مليون وشيء وضد كورونا كسولابتي أو شقلوك سولابتي فكاينة والله مركز ترامب قبل سنة يقول الإنفلاشن 2% هو هذا وأنت بقوي جوجل جراية وأوفر أو كلوز 30 وي مركز let's present facts and that kind of أقول لنا نقالة إلا سمعوا حكمي يسوي هبك لو ما نجقري وحافي رسا every blue state الديمقراطية معمولان والدوارس مانجد وسيارة واشنطن ونيويورك وشيكاغو look at it every blue state city I manage غريان with the worst management you cannot see that many homelessness Republican I have معمولان نقالة هدوك في عين مسماري من تغيري وزيرو every city I run غريان وبلوس بارتينهين و classical in a chaos homelessness Jabiria well 23 million jobs under Clinton 10 million jobs under Obama almost another 8 million jobs under Biden how many jobs did Biden created Obama created Obama 150,000 سبحان واد محسنتهي and that was Obama how many jobs did Bush created هي سوق هي warehouse لو هري حتى دهن السين أن بستل السين بعض بلوجات يجيب هو هذا يا بلا policy guys Obama how many jobs did Bush created Bush one and Bush two but we'll keep it they left this country in a recession the way they managed the country mess was mess what they should do Obama does left a mess maya to be honesty report ki hadda hadii aan la socotaan maanta ka soo baxay White House ka waxa la sheegay 110 milyan oo shaqo inuu madaxweyne Biden abuuray saddexdiisa labada sano ugu horeeyay oo kursi ku fadhiyay fact check ku sameeyay hadda inta fadhina kulliin Google garay haday soo bixweydo qalad ka anaga iska lama hasantii daasaasan lagu noqdo waxaan rabaa inaan kala ku darsado arimii foreign policy ga oo su'aasha runtii muhiim ma tahay كنت شاشة كمان جواب وقت الأولين هذيك يا بركة شاشة سحر ما إنا ما دام أودتكو أي ربنا يجن أبدان يا أوفي عن حزب الديمقراطية مرمبلكان يا فوري عن بالاسية أوفي عن سيدا الله سعطان بحزب الديمقراطية فوري عن بالاسية وأوفي عنها أنا صورين عيو وفي مركز ترى وين وسمايو أصور سميني ألاينسس أما وده شقين لسميني وده مرة
حلقة وقتها أو ريبوبليكان كو تاغيرو إن ميليتري أهان دادك ولا شغالية يعني هو تاغيرا ميليتري أهان دادك إن دقال إيا فايلنس إيبو تاغيرا ويل دمغراد و تاغيرو متقانا ودك إمساحيب ويا الشوب سيدا هادا وجيدانا كل حزب دمغراد وفي كدوالي إسرائيل إيرو بلسطين إن ماركتي دبلس كوكسو عليا أو لاسمي ودتشكو ياشان إيجبت إي سعودي وكالي أي وقت ودك فايل سنة وما سنتين facts waxaan ka hadlayaa facts madaxweyne Biden iyo Harrison waxay isbagareen $8 billion toke Ukraine xamirka Ukraine ka galay dadkii ku baabay North Carolina meqaan siiyo 8 balo isticmaalay fiyoma 8 balo isticmaalay dowlad iyo waxa loo isticmaalay in ma transportation iyo balo isticmaalay lacagas maxay dhaa 8 balo isticmaalay respectfully international $8 billion baa waxa la siiyo Ukraine oo horumar aan ka laga soo galin dadkii iska dhaqo Soomaaliya Ameerikaankii deganaa Boori North Carolina maxaa la sii waxa la yiri fiin waxa tii horta lacag waa naga dhamaatay lacag ma hayno maxaa lacagtii ku dhacay lacagtii waxaan seenay migrant ka soo galay aan Boork hay maxa qof aan kala sii dadkii qaar ka dadkii qaar ka soo horta loo la tagin ba kii ugu fiican waxa la sii $204 marka one more thing Ukraine even code budget can two times bigger than US Marines lacagtii loo qoonday this year you can check it aan waxaan rabaa inaan adinkoo maadsan in ka dhaxgalo arrinka Ukraine labada xisbiga ay ka maraysnaan lacagta la sii go'aan kaliya xisbiga dimuqraatiga uu gaaray maaha leadership keenu ay laakiin waxaan rabaa inaan president say the facts brother Biden is the president that's not my case but yaani the buck stops with the president yeah but hadduu yimaado ninka la yiraahdo Trump Mr. he would do the opposite he would do yani more waagaag the worst of course waagaag waagaag iyo aanu noqdo su'aashaadi ahayd keeba anaka Soomaali ahaan noron labada xisbi hado raali xisbiga republicanka hadduu soo laabto madaxweyne Trump waxay balan qaadeen Palestine in la siin doono Israel madaxweyne Trump baa balan qaaday gacmiina waxa ku jira maanta in aad wadanka muslimiinta ay ee qasa ina badbaadsan gacantina ma jigu jidha marka uu codeeyo xisbiga dimuqraadiga ma santeen waa hagaag waa hagaag farxaan ma yaa be the last and hadiyana ay Soomaali anuku muslim waana laakiin Soomaali baana Soomaali daan ahayna xisbiga noor fiican taariikhiyan kasoo bilow Kennedy kasoo bilow Carter kasoo bilow Clinton kasoo Obama kulligood waa hagaag markay noqoto xisbiga republicanka noron obama wuxuu ahaa ki waxa uu yiri xisb waxa la arkay xisb la dagaalaya geel buu drow la dhacay for crying out loud geel anagii marka taariikhiyana haday noqoto ciid haday noqoto haday noqoto shaal baris markasta dantu waxay noogu jirtaa xisbiga demoqo jamhuuriga inta aan loo gudbin su'aalaha ay dadku qabaan qofkiiba waxa uu leeyahay adinkoo mahadsan daqiiqad ama ka yar waxaan ku bilaabayaa farxaan jeedi sibad makaroofanka ugu dhagan tahay maxaa kugu dhiirigeliyay siyaasadda waxaad sheegtay inaad ahayd ganacsade waxaad sheegtay inaad ahayd wariye maxaa kugu dhiirigeliyay siyaasadda maxaad ku dooratay ku beeristaadi xisbiga republicanka daqiiqad in ka badan lagu moqolo magaaladan waa magaalo aan ku soo koray aan high school ka soo bilaabay aan jaamacad ku aaday aan ku guursaday ku ilmo dhalay most likely aan ugu ku noqon doono Soomaalidiina waan ku soo badanay sidaas daraadeed waxaan hadeen noqoto matalaad ama representation ahaan qaas ahaan qaybta aan anigu aan damcay oo welin damacsanahay oo aan noqoto city council-ka baa waxaan isu tusay in aan booskaas aan khibradeena leeyahay dadkeegana aan guul soo kori karno sidaas daraadeed baa igu qasabtay inaan isxil qaamo awl baa anigu markasta ahaa taageero qofka soo Soomaali ordahay inaan taageero marka hadaan su'aashaada ka jawaabo saas ay ugu dhalisay welina ayaan ku taagnaa Dini waa tartatay waadna guul daraysatay muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka bismillaah walaal mahadow bashar maasan tahay mustaqbalka de Soomaali waxay tiraahdaa dadaal waa gaara kulli waan tartamay meesha aan rabayna maan gaarin but time will prevail inshallah there will be another time haddii ilaahay raado anoo ka faa'iideysanayo waqtigan haysto sababta igu dhalisay inaan noqdo ama aan dooliyo xisbigan dimuqraatiga annaguna wax kale baan ka hadlayn maantadan waxaa sharaxan laba shakhsi labada shakhsi
من نوع ديمقراطي أو كامال كامال هيرس من نوع ريبوبليكان ترامب ترامب إنه صناعين منك يكونها بونا ما جعده ما تحت نمط ذلك وحاء الدليلة ما الحين كحذين كيسي ماي بيس بس هو جعده أو هذا لقى عندي أنا لبستان جل الله ضغط داسي مفرنا مستقبل كاغا محوية هي ما دام أنت هترتنتين لقى شو بيسود قول ده إذا تي what's your plan in the future that's the question إيش إيش plan كي إن شاء الله قبل بنك شيء دونا دولا وات ما ستة أنا أنا جو كفاية السنة يا أنت دقيقة دان أنا قال الله يسهر ربنا استعماله I think I should have the right to say whatever I want to say for that minute. سيدا دردد ولا المنك الصومالي ذا إمام تد معناها الهرو إني ولا لمن جابري جيت من يقف عن إنا دورنا وحكسه برجيده his own vice president Mike Pence وحكسه برجيده مرحبين كهدين كي بوش ليك تشيني أو ولي تاجيري هيرس تاجيري وحكسه برجيده كانغرس وومن إليزابيث هيرس وحكسه برجيده ميت رامي يعني انت هسو دنبا واحد ريبوبليكان waxa ay ku diidayna waxa ay leeyahay ninkan dalka iyo waayay security maxalle yar fraydini waan maasantahay en jabiri waxa tahay tartame doorashooyinka haatan socda en maxaa lagu gudooran kara oo aad bulshada ka gadeysa aniga horta waxaan ka soo shaqeeyay non profit sector last 16 sano u dambeeyay gudaha idrud ka soo shaqeeyay non profit sector markii la dhahayo waa public service qof non profit ka shaqeeyo waa qof siyaasi ka shaqeeyo waxaa la kulmaa dadka problemkooda dhageysta xal baa loo raadiyaa budget baa loo raadiyaa resource allocation loo sameeyaa negotiation loo sameeyaa state ka laga hadlaa waa meesha keli oo la dhigo transition marka qofka uu sameynayo uu siyaasad galo sectorka keli ee ugu siyaasadu waa dadka non profit background leh waxaa yeelay constantly waxaa la shaqeynaysaa dadweyne constantly waxaa la haynaysaa problem constantly waxaa la haynaysaa funding marka number 1 wa ta number 2 waxaan deganahay district 6 oo Soomaali boo degantahay dadkeena where we like it or not dadka meesha dhawr bisha ilmaha noo korayo they have nowhere to go this home dad badan ay jiraan ayuu la roo waan noqonayo waxa si dadka meel u socon male dadka waxa u baahanahay inaan hoggaamino inaan u noqono role model dadka inaan hadlo wiil gabadha ay joogay jaamacadda dhawna first year I need them in a home dadka hayo dadka meel u socon male this is home أبل ما حسنت هيدا عن دبلان وكدعون دولا وحفلة يعني كوكا دولان سؤال شاعت كبه حسيت جوابتها مع الوجود ورنية كوثر أي أنا كسو حرنا سؤالها شخصيات كاو كوثر واتر تنتي ما نقول ليسن قول يا كورو تيري إن مستقبل كهدي أتر تميس هدي أتر شو فرصة كلا وات كوتر تنتو ما حد كبدلي دونتها ولا لها حاجة ما حد سدد كوزو قبل دونتها إلا وجود ورد een bashiirad ku maasantahay su'aashaas ha sax waan tartamay een waxaan u tartamay kursiga taariikhda Ohio ugu dadka badnaa the history of Ohio kursiga ugu dadka badnaa waan u tartamay een wuxuu ahaa waqti runtii ahad u yar campaign-kiga dhan wuxuu ahaa laba bilood maalintii aan aanu sagreenay election day waxa ka banaa ka dhimanayd only 60 days taasoo ku tusinaysa xaafadun xaafad weyn oo 120 kun oo qof ay degan tahay ay ku sugeysa runtii mataqaana albaabada inaad garaacdid ay ku tusinaysa runtii inaad maaragtay fundraising sameysid ay ku tusinaysa inaad xaflad kasta iyo barnaamij kasta aad qayb ka noqotid oo aad tagtida dadka u sheegto wax aad qabanaysid runtii waqti uu aad u yaraa challenge oo badnaa dadka oo badnaa ma suurtagal inaan guuleysto laakiin waxaan ku guuleystay dad badan qolobtooda baan ku guuleystay early election-ki waxaan noqday qofka labaad ee kursiga maadaama aan 8 qof ahayn election day-gi chance badan magaalada ka jiray oo ay kor maray waxaan hoos baan u dhacay waan jecelahay insha Allah inaan mar labaad tartamo waxaan kala ku guuleystay within one month inaan raas gareeyo lacag $80,000 ku dhow $79,000 lacag ku dhow inaan hal bil gudahood ku raas gareeyo taas oo ku tusinaysa dadka Soomaalida ah si u tixgeliyaan dadka walaalahooda tartamaya inay horumar dhaqso ah gaaraan waxaa waqtigoona haya awgii aanu jecelnahay inaan siino ka soo qaybgalayaasha wixii su'aalaha oo ay qabaan waad mahadsantihiin dhammaantiin su'aalaha la idin weydiin doono u meeldada si aad uga jawaabi lahaydeen dawlaal hata waxaan jecelnahay inaanu makarafoonka siino dhinaca ka soo qaybgalayaasha xaflada jooga
the question ka walaal keen u qabno the topic kan ka ah oo u qabno Jabri iyo JT waxa way I think you know or these district or democratic or westiga okay not democratic I mean and Republican or Urdis, sorry. No, Hankawa, like in District, I read Democratic, who is in Jiran, District 6. District 6, Adafiri statistics of how over them were crimes, if I'm not mistaken. And housing was second issue, but number one were crime. Madame Republican, I'm hiding a little bit of crime, Madena, Somalida, Zaid, Yelke, Maludilla. Education impact tigiya u qorsheysan mid kale value ga dadka minority ga say u even kartin oo adinka oo republican mataleysin aad ugu matali kartin su'aashaydu waxa ku saabsan tahay arrimaha doorashada oo general election ka oo weliba marka la fiiriyo arrimaha dibadda dimuqraadiyadu wadanka ayaga hadda xukuma intay xukunka hayeen waxay fududeeyeen in gaas lagu dilo ugu yaraan 4 iyo 2 kun qof magaaladii dhuma dhul kala dhigay arruur iyo haween iyo muxuu ahaayeyto dad birmageyda balalay waxaan arintaas fududeeyay baladhii kara xisbiga dimuqraadiga oo hadda xukunka haya intaas ka daran humanitarian-kii iyo cuntadii dadka loo geyn lahaa dadkaas loo diiday gaajo iyo macluub baa lagu dilay genocide baa ka socda صدح جربا حزبiga dimuqraadiga hadda xukunka haya oo fiito u isticmaalay security council ka in xabad joojin la sameeyo ee dad badan marka waxay leeyihiin xisbiga dimuqraadiga oo dadka muslimiinta iyo Soomaalidu ay inta badan u codayaan sanadkan waa in lagu ciqaabo dhibaatadaas ay geysteen oo aan loo codayn laakiin dibta taagan baa waxay tahay ma taraan baa ka fiicanaanaya hadii loo codeeyo intaas ka badan mar arma laga yaabaa in la dilo bal su'aashan way diinayaa dadka dimuqraadiga waxa waa hadii intaad xukunka hayseen intaas oo dhibaato ah aad fududeyseen hadii hadda la ku abaalmariyo cod kale soo kama sii daraysa qoladaas kalena waxaan leeyahay hadii taram la siiyo maxaa garanti ah inaan dad la leeyahay since my beliefs align more with the Republican Party hello and I'm proud to be a Republican. So my question is for the Democrats is how as a Muslim are you do your beliefs align more with the Democratic Party when in the religion we're supposed to be more conservative which aligns more with the Republican Party? That's my first question. And my second question is also with the Democratic Party, you guys push more on social issues such as LGBTQ rights, reproductive rights, and I want to know how that aligns more with you guys' religion when in Islam, that's not something that we can do. My question is for the Republicans. No, we gotta talk about the healthcare topic. There are many people that, in the eyes of the government, like the middle class, they're seen as too wealthy to, you know, be able to get free healthcare, and they're expected to pay for it, but then in reality, they can't. So my thing is, do you guys believe that it's a human right? waxaan weydiinayaa maadaama Frank Ryan County aan deganahay soo dhaasan majority ahaan xisbiga dimuqraatiga uu degan yahay maxay u yartahay fursadda Soomaalida ay ka hesho dhinaca siyaasadda waxaan weydiinayaa diini iyo asxaabtiisa iyo gabadha asxaabalaasheeda miyaana u ekayn inay fursadda Soomaalida u ogoleen xisbiga dimuqraatiga maadaama aan deganahay soddon sano yartahayna fursaddeena aan ka helo miyaana u ekayn marka inaan raadsano kawniyo kale inaan guurno si aan u helo fursad marka su-aashaas waxaan weydiiyey labada qof oo u fadhida dimuqraati halka su-aal kale waxaan weydiinayaa qolada republicanka Trump dagaalka ma joojinaya farxaan haddii la guuri haduu guuraysto yes Hello, Massington. Great debate, by the way. So, Ashan, how I. سؤال شو Republican كان سؤال شن ما دام أنا قلنا كحزب ديمقراطي أنا كسؤاله محد مدة دوري شوين كدعي أو كوثر إيو ديني
in a Samen Balansimian or a committee seated or plain as Bureau Magawi or Nina Kamidai, Marka Mahani Lehila and the Republican Kosha. District 6, District 3, District 10, District 3. Sit as better. The man district theaters. Waha Ognai, Waha Parashara, School of the Mera was in and I. Waha Ognai, the man did not go to any babassi him. Waha Ognai, now one could in so quick in time come out Targa. And Waha Ogti, she had to cut that district theaters at there. Bold school in Imanin or Dahayo. Information exchange is an area. And while the man is here, who say, and Naga Shaxi and the high stintan Nagarin and Falstein, your mail has the intern Nagarin. Wahan Haisana, the street theater, so I will do the ten, three capital, four, eight, nine, ten, six. So the man told me in task order to issue an list. And also actually the so-called Democrats, who are the district on his own, in the Kahata Kufadia, in the Kuluku Tatanati, his being the Magazine issue here. On Makarato, then Arimaha no Asam Hain no Gatiari, Mahazaka Kalat. Mohimed of Hawaii, Walusu Alinae, and Muslimin to America. In a folding, a ubadi, Arantas, Midjitu, Interbadan, and Hada, and Ramadua, Wayne, America, where his Quran in Lovolo, Meshi Lovolo, Lovolo, Maka, and in Somalia, America, and Vorno, I am Kurata in La Haas, Somalia, Yadaman, and that Kina in Kalaw, his Biba. It did not done up. In love, I سيدي ستر وقف العين على كل عنصر وعفانت إن شاء الله وحواي دي شاكنا LGBT هدي سو صعوته أسي صعوته دي إن شاء الله ربما كان كان ربو عكايا إن هل سؤاله ويسا سارة محمدين هاي فرحان يو جابر يو جابر إن دين يو كوسر نورا عنا إن سؤال شكوا إن مدينة فرحان يو هاوي إن سياسة حزبينا واي سوماليا تغيرو دبه اوغر بيستاغلا يدول ديسكا سوماليا سواجه سوحاوي رقاس ان كوزر الحكوة العلسي ان اريكا اح ان عنصري يحسو ان حزبينا ارتو محمد يقعنا لبدا سري ان مادانا وطنك هادا تلاديس اهي سانو اسوما مشان هادي مرة لبادان سنلسيو ما هذه دي منو أبغى نتكلم. أعطنا مايك وحنا كسور جيلنا دنا المرتدة. هدي أنا حسوسته محمد سؤاشي من ويدي وروح الرئيس وحنا كبر على يا عبد الصالح ديني. بسم الله. وما تنتين ولا له يمد وسؤالها نويديني. محمد ما تنتهي وحد كشان قريسي. أرين جرته. أرجع كبر سؤاش هذا الحياة هاي. ان من نقول ايسان ان حزبي اما داد ما داما ماجورتي اقل كا سند كي هاوس كبا ايين ريبوبليكان ما داما ان ماجورتي هاوس كي سند كي ريبوبليكان انا كشق ايسان وحلي هذا باي بارسن ان انا دو سؤال شخص دان ايو سؤال شي قيبتو يلا بابا يسو اللعبان دون مدى تبان كجوابو يس وانا
يعني جميلة وكل سنة هاي أما ودهم كبا أما ستيتس كبا حزب برضو حزب برضو كل أقل كا يوصلنا كبا كل برنيا هاي مرة هدينا بعد برنيا هاي المجرة ولا لا مستدعز من دار إن هذا الله ولا الشقين على الله هين حزب كلا المجرة يا ولا لا هاي جابري يجيت الله سر النار سعدان هاي وأول شاهنا هدي كل سنة أنا صور كمان أن الشب no difference at all in aan macnaheen isku nimaano oo dum xalay la labada iyo waliba ajaanib kala baa dadka ay wada shaqeyn ay ka dhaxayso mudda waa mudda mudda kala issues ka ah hadda all politics is local issue right and waxaan sanahay su'aashaas ma waxaan sii daaran tahay oo soo walaalkii faarax su'aashu wadi faarax aran sababta ay majority leeyihiin xisbiga jamhuuriga iyo xisbiga republicanka hay runtii qodobada ugu muhiimsanaa caawa waxa soo koobay walaalkay Deeni in hadii aan dib ugu laabto su'aalaha walaalkeen Hussein Faarax iyo Maxamed ay dhahayaan ama isku duudubaaya in xisbiga dimuqraadiga waa sax waa minority hadii loo fiirsho kuwaasood way dhahay Columbus in state of Ohio laakiin hadda for example waxa aan seenayaa HB 30 waxa waaye in bill la baskareeyay sanadkan 2024 state house ka lagu baskareeyay oo Latina Hanfey gabadha ku fadhida oo gabadhu waa runta ay baskareysay ayuu ay kala kaashatay xisbiga Republicanka marka in walaalkii Farxaan sida haday sheegay in la kala qaybsanaado way jirtaa oo de wixii waxba la kala dhiginaya laakiin haddana la isla shaqeeyaa HB3 wuxuu taageerayaa in gabdhaha xabsiga ku jira oo dhan deesada fahayay in aan helaan alaabaha shakhsiga ah oo maaragtay gabdhaha personalka ay ugu baahan yihiin in ay fidi ku helaan oo kale maadaama dad badan oo ilaheen ay xabsiga ku jiraan marka binkaas waxaan u soo qaatay example ahaan walaalkay waxa uu talagalay Faarax in su'aashiisi su'aasha xigta oo ahayd Israa'iil iyo Gaza oo weydiiyay Hussein walaalkeen u dhahay sideed ee dowlad niyad jabsan yahay sideeda loo odaynayaa sanadkan waa runta waa niyad jabsan yahay arrin soo jiraan runtii waa naga tacsiinayaa walaalaha muslimiinta ay dhibaateysan ee Gaza joogan waxaan leeyahay inta dhimato ilaahay uu naxariisto haddana amni ilaahay siiyo waxaan rabaa in aan taabto Donald Trump xilligii xilka hayay 2018kii wuxuu sameeyay runtii siyaasad aad u qalifsan wuxuu taabtay meelo aan la taaban jirin oo runtii ay ka mid ahayd inuu bixiyay Dar es Salaam inuu ka dhigay muxtooyada saqaanaaye Jerusalem inuu ka dhigay muxtooyada Israa'iil saqaanaan Jerusalem waa magaalo runtii aad u yar waa magaalo ganacsi eastigeeda markii la fiiriyo waxa degan dad oo mataqaanaaye u badan Palestine waa degan marka runtii had gudubka ugu taariikhiga ahaa oo aad ka loogan yahay waxa bixiyay Donald Trump marka runtii hadda hadduu soo laabto waxa dareemaysaa runtii khatar uu ugu leeyahay marka waxaan rabaa inaan qodobaysan salaam alaykum ayu soo ayshay u dhisay dhisay 6 iyo kaab sana waxaan hoobaysanayaa issue 1 dhisan vote no issue 1 waxa dadigiisa tahay ku shii aan si koodan u sheego issue 1 waxa la rabaa in laga dhigo commission oo unelected aan la dooran waxa ku jira clause hal article dhahay commission la doorto lama qaad karo ma la bedeli karo marka imagine qof aan elected oo aan meesha aadi karin dictator shila si diyaarsanaya why loogu dari clause ka dhahayo committee ka marka la sameeyo ma laga raadi karo meesha ma la tashan karaan marka sidee lagu aamini karaa qof aan elected in loo dhigo commission kaas loo for had dadna si sheegayo lama qaadi karo lama bedeli karo that is the question ay u tarbanayaan and hadii aan u hormaro issue 1 2018 ba amendment noocaan oo kala waxa laga baaskareeyay state ka Michigan hadaba daawadayaal iyo dad weyn si ay wada ogtihiin magaalada Detroit waa the largest concentrated oo dadka African American ka ay degan yihiin United States cordon way ma New York ma Chicago waa Detroit markaas waxay haysteen afar congressional kuraas ah amendmentiga middan issue 1 haddii hore kala rabay in la baasiyo baa la baasiyay 2018 maanta hal kursi oo congressional ma haystaan waxaana sababay in ay waayaan representation wa amendmentiga noocaan oo kala waana meesha markii muslimaha anaka faa'iido loogu jirtay oo gabadhaan Talib oo logu yara nan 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 ta maru yara adiga dimuqraadi ahay
squat rashida rashida ku soo baxday waana waana the only way ku soo bixi kartaa rashida markay noqoto issue 1 oo hadda maanta ohaayo farqo ku haysa lacagta ugu badan oo horta guud ahaan waa 26 million oo dollar ba dark money ah tweed state badankeena waxay ka timid gobolka banaankiis 18 kamid ah waxay ka timid wadanka Switzerland baladuhu iga dhaadhici sheekadaas anuu maanta markaan faraysay kaan waa aadaa Seattle iyo Virginia Maine coast to coast haddii mid inta daabshii lacag isoo dhigi lahaa oo lacagta la siin lahaa oo kale violation aan lahayd sharciyada digsar oo kale laakiin hadda nasiib wanaag November tan waxa ka dhimay Tuanberry November tan bay hirgeli doona marka waxay ka faa'iideysanayaan sharcigaas uu weli hirgeli sharcigaas waa laga hor imaan doonaa insha Allah issue 1 waxa also rabaa in suuqa noqdo hadii adigu tusaale ka soo qaad adigu waxa tahay boolis adigu kama qayb gali karto waayo qof faamilka waxa ku jira qof boolis qof military qof siyaasi ah ama xisbiga ama xisbi aan noqdaan marka sidaas daraad kawthar fallan joji argaladanti joji kawthar waa very emotional very passionate yahay qofawe marka waa unelected commission weeye qofkaasuna accountable ama maxkamad ama aan noqoto high supreme court ama aan noqoto franklin county farxaan soo koob hadii aan soo koobo su-aashii ahayd trump ma joojinayaa dhibaatooyinka hadda socda waqtigii madaxweyne trump uu madaxweyne ahaa mala moolya mar weyn wax dagaala maba dhaceen ba adduunka si ahaanteed adduunka waa laga jiif waayo waxyaalaha islaana madaxweynuhu waa nin qof geesi u baahantay inuu go'aanka gaari karo madaxweynuhuarrinta horta waxaa ma hortaagna laakiin ninka su-aashana weydiinaya waa nin dimuqraadig central committee marka xoogaa meeshaas wuxuu ka raadinayaa nafis midda koowaad ha horta waxaan leenahay the only somali republican club oo america o dhan ka jira waa haaskale soomaalida oo hayada joogto waana heer aan ka gaarnay sida xusaadda kuu sheegay annagoo xildhibaano aan ahayn baa waxaan influence u yeelan karnaa state levelka budgetka xildhibaanadu ay dhaafay rabaan inay baaskarayaan inaan tugu intaan la qorno aan ku jahayn karno baahidanada waana waxyaalaa hadda dabacsannahay miiskana noo saaran dadkora aan la gudnahay dadka qaarkiis inay geyn karaan floorka haddaan ku hormaro su-aashii walaalkay wanda absolutely waxa halkan aan u nimid ama u joogno ama aan matali karano waayo hayada aan ku bilowno ama ku dhamino local issues laakiin waad garan karaysaa sababta keentay inaan also ka hadalo national issues inay tahay xilli doorasho in lagu jiro xilli doorasho weliba xilli adag doorashada general electionka ay ka harsan tahay 12 haddaana ka yareynba taas ayaa u sababa intaad ka dhawaajisay ee ah qof waliba degmadu degan yahay iyo local issueska iyo waxaad ka aaminsan tihiin iyo boliiskan maxaliga marka la waco lambarada kale qorta yidhaahda horta waxaas waa wax soo kordha xilligii covidka welina aan la saxin dhamaystiraysa farxan waqtigu weyn hayaa fanlan raalli ahow waqtigaaga waa qaadatay kawsar horta gabdhaha yararka habar magaca ha idil maasha allah idil su-aalo waxay keentay runtii aada u muhiima u baahay in laga jawaabo su-aashii social serviceka wax yar baan ku darayaa dhamaystiran walaalkay baa sheegay laakiin hal wax baan rabaa inaan ku daro xisbiga dimuqraadiga wuxuu rabaa kaarka caafimaadka inuu hooskeeyo ohio department of health insurance inay hoos tagto oo ay dowladdu maamusho ama hay-adaha non-profit organizationska ay maamulaan laakiin xisbiga republicaanka wuxuu rabaa niman ganacsato ah oo lacag leh oo jooga mataqaanaayay ee california in loo dhiibo si ayaga maaragtay ay sida adiga rabaan boolis intay u degsadaan adiga kaaga gadaan aniga xuseen waxaan ka midnahay hadduu kaca u maleynayaa labada qof oo soomaaliya the state of ohio affordable health insurance federal qualified ah oo u buuxin kara qofka in maaragta ilaa dowladda federaalka uga dhamayn karto oo maarata laysaneed ah oo uhaysa certification under department of ohio health insurance haddii aan ku laabto maadaama waqtigu ka dhamaaday walaalkay su-aashii kale ahayd hay gabagabadii barnaamijka weeyaan mid kasta oo kamida ka qeybgalayaasha waxa uu leeyahay 30 ilbiriqsi ama 30 seconds
oo ku gudbinayo fariinta uu la wadaagayo dadka halkan jooga iyo kuwa daawan doona. Xuseen Jaabiri. Waxaan sentiin participation ka sameeyeen ee siyaasadeed doodii dad labada xisbi. Aniga just my final word waxay tahay as an immigrant community waxaan saameeyay siyaasadda arrimaha gudaha arrin baan noo joogto meesha school ku dhigta we want to make him to the minister of America siyaasadda gudaha ayaa ma arti saameeyay yaana la cabsiinay waa republican waa democratic siyaasadda gudaha waa non partisan hala codeeyo waan ay ka qayb qaataan it doesn't matter xisbi ataa waa inaa saad ka qabsha farxan madam waa laga boobad hadalku waxa isla u dambaysay tenisaka kaga way bilaabatay markii aad mikrofoon ku gacantaada soo galay tenisaka waan go-hat farxan mudaniyal iyo marwooyin daawadayaal ulajeedada halkan caawan isku nibad waxa weey inaan danaheena guud aan wada shaqala shaandheen isku shaandheeno dimuqraadiga aan u doodo republic aan u doodo ama dimuqraadi aan u doodaan ugu dambeyntii isku danbaana taas waxaan waxyaalaha aan ka carri karin weey waxyaalaha aan rabnay inaan ka baraarugsanaano waxaan u baahanahay in for one aan ka fiirsano kuwa iskuulka macalimiintuna noqon doona kuwa mas-uulka ka noqonaya kuwa booliska hadda la leeyahay way soo daahaan oo work mentalityga kuwa sharciga u qoraya kuwa state departmentga ama state representativeka ama senatka gobolka oo kale mental healthiga issue hadda aanan xal u heli karin kuwa noo qoraya in aan isku meel aan ka wada taaganahay yes aan marno anigu aan baabada u garaaco ama aan durbaan republican tunto kowsarna xagaa ka soo boodo ugu dambeyntii isku fikrad baanahay isku interest baanahay waxaan leeyahy qof baad maasantay basaborka umaana qaadan inaan ku foodno waxaan inaan ku dhoofno laakiin in aan xaqa aad leedahay u qaatay inaad ku codaysid exercise your rights بسم الله الرحمن الرحيم إن فرصتنا وحنا أوبا فايلسانيا لنبر ون إن أوبا مهد عليو سابق ورنتي برنامج كان وقت قليه تايم قليه ذاتك قارسيه لنبر تو وحنا روين أوبا مهد عليو هاي سومال تي في مدودان دان أهل كنشوغ ندلقات كنوسمي أدى أوبا مهد سنتين شقد أبو شدو هاي سان وحنا روين أهل كيكسو خاتمو فضلا عودية إن عودية سيد waxay ku tusinaysaa total populationka afrikaanka ama migrantiga ah ee xaafada degan inaad codaysid waa muhiim marka haddii aad codaysid waxay reflection ku sameynaysaa resourcesiga xaafada la keeni doono waa ku dagaalami kartaa waxbaad ku bedeli kartaa waa mahadsantiin inta fursad noocan ah aad ku soo laaban doono bismillah wax badan oran maayo waxaan kusoo gabagabeynaa marka koobaad sida walaasha sheegteen inaan u mahadceliyo dhammaan intii ni soo waajibtay caawa halkan timid waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo agaasimay sadhack oo ugu horeyso iyo in collaboration with Ohio Somali TV oo walaashay deeqa iyo walaalka bishad nagala joogaan waad mahadsan tihiin inaad dood noocaana noo qabataan waana filayaa inaanay noqon doodii ugu horreysay ugana dambeysa ee noqoto doodo badan soomaalida annaga halkan haddaan degannahay oo soomaali nahay We're not going nowhere. We are Americans, and we are part and parcel of this nation. Marka inaan ka noqono doorashada ka hadalno waxa nagu cidda nagu mataleysa aan u doorano yani waxa danta noogu jirtaan ka hadalno taasaa muhiima marka waxaan codsan walaalayaal vote for issue one make sure that we have representation aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum aad baad u mahadsan tihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo dadweynaha soo buuxiyey halkan ay ka dhacaysay doodii ugu horreysay ee nooceeda ee soomaali madaxa ama mas-uuliyiin tartan ku jira ay isugu yimaadaan barnaamijka anigoo bashiir taajir ayaadan la socodsiinayay barnaamijkan waxaa iska soo kaashaday sida horeba loo sheegay ururka sabak oo ah urur taagan arrimaha siyaasadda iyo ohio somali t v mar kale waad mahadsan tihiin habeenku hadii wacnaado wixii commentis iyo fikrada ah ee aynu halkan ku gafnayna fadlan nagala wadaaga bejkayaga ohio somali t v yeah.